baahda suxufiyiinta gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan balad weyn ay ku yeesheen. Waxay tacsi ay ugu direen eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo gacan ka xaq daran maalin ka hor ay Muqdisho ku dishay. Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa ka tirsanaa baahda TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, haddaba guddoomiyaha dallada saxafiyiinta gobolka Hiiraan Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi Al-Cadaala ayaa baahdii shaqo wadaagga ay ahaayeen iyo weliba dhammaan qoyskiisa iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga tacsiyeeyey geeridaasi murugada lahayd ee ku timid marxuum wariye Maxamed Ibraahim Gaabow. bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca wariyaasha gobolka Hiiraan, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay allah u naxariistay walaalkeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Runtii innaga oo baahda Kalsan TV ka wada tirsanaynay, waxaan eheladiisa leenahay samir iyo imaan Ilaahay idin ka siiyo, isagana jannadii firdowsi Ilaahay ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay marxuumkaas. Muddo badan ayaan shaqo wadaag soo noqonay, waxaan kasoo wada shaqaynay TV-ga Royal iyo weliba telefishinka Kalsan oo hadda aynu ka wada tirsanayn. Baahdiisa gobolka Hiiraan iyo guud ahaan wariyaasha gobolka waxay ka tiraansan yihiin dhacdadaasi uu ku dhintay marxuum Maxamed Ibraahim Gaabow. waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsi uu ka waraabiyo. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Baladweyne.